waxa kale oo aan kugu daray qaabka ugu wanaagsan oo lagu soo afjari karo una qabateynta hubkan saaran ama arms embargo ida naftayda kugu jirta arinta ID-da waa ka wada hadalnay oo dalkan haduu san dadka isan lahayn ID number isan lahayn number isan lahayn haddii waxa way security wax u dhimeysa dhinac walba dhibaato u tahay marka arintaasna runtii meel fiican bay maraysaa oo waxaan rajaynayaa inaad dhameystirto arinta kale oo muhiimka ah oo aan kugu daray xogta aan ku siiyey faylashan ku siiyey waxaa ka mid ah haddii cafinta iyada naftigeeda oo adigu aad soo bilowday oo aad heshiiskaas 2016-kii adigu aad la gashay World Bank iyo IMF-ka annagana 4 marxalad aan ka soo gudbinay haddana ay harsan tahay marxaladii ugu dambeysay oo insha allah hadday hawshan socoto waa hubaa inay soconayso aad wadayso dhammaystirkeeda uu yahay sanadka soo socda markaasna ay deen cafintii meesha ugu fiican ay tegayso oo dalka laga cafinayo deymaha nalagu leeyahay oo soo taxnayd ilaa maalintaan xorriyadda qaadanay arrimahaas oo dhan waa dhaxal reeb ama legacy aan idhaahdo waxaan rajaynayaa insha allah in maxaan ku raaxay ilaahay kuu fududeeyo shacabka soomaaliyeed ama dadweynaha soomaaliyeed waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo 5 sano taageerada ay taageereen iyo sida dhow oo soomaalinimada leh oo waatinimada leh oo wadaniyada leh ay noola shaqeeyeen waxaana rabaa inaan la dardaarmo aan ku idhaahdo inaad la shaqaysaan madaxweynaha cusub xasan sheekh maxamuud aad la shaqaysaan doorashadii way dhammaatay hadda waxaa la galayaa waqti shaqo shaqada uu haya madaxweynahana wuxuu u qabanayaa ummadda soomaaliyeed saas darteed inaan ku garab galno aan u midowno aan ku taageerno maxaa yeelay waxaan nahay dal ka soo kabanaya burbur aada u qoto dheer aada u faraweyn saas darteedna hal qof iyo laba qof waxbaba qaban karaan shacabka soomaaliyeed ama ummadda soomaaliyeed meel kastay joogaan inay garab ku siiyaan madaxweynow aniga ka ahaantayda waa ku garab taagnahay waxaan kaa ballan qaadaya inaan garab kuu siiyo gacan kuu siiyo heer walbaba insha allahna waxaan kuu rajaynaynaa inuu ilaah kuu fududeeyo